labadii xubnood ee komishanka doorashooyinkii hore u diideen golaha wakiilada Soomaaliland ayaa mar kale hor imanaya golaha wakiilada. Waxa sida warbaahinta u sheegay gudiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada gudoomiyaha gudidaasi Xiliban Balaaki. Gudiga arrimaha gudaha nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiiladu wuxuu maanta halkan kula kulmay labadii xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka ay labada xisbi ee wadan iyo wicid u soo magacaabeen inay uga mid noqdaan. Gudigu waxay iska xog wareysteen, ka wada hadleen, eegeen dokumentkii iyo qoraaladii lagu soo gudbiyey inay shuruudihii looga baahnaa ee uu madaxweynuhu soo gudbiyey waanay gudidu ka shaqaysay, waanay wadaa, golahana way u gudbin doontaa. Ma kuma dhammaanay horaan isku aragnay nimankanoo nagumu cusbo horaan u aragno, waxaan uga baahnayna waanu ka dhammaysanay, waana inoo keenay. shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.